السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليه قواعد السلامي مركل يا مقالك لو عصب سبح نمو ناكسن أصحاب السود وهذا إن ساك وحن نوود هدو إله يدمو قصة آتيات وحنون بدن قصة دا سو قصي ساه مارة خيانة دا أما هدي ولا لك أما ولاشا قف آذي كفي لني أوكو قيان حنون كأيلي دا هاي أي قصة دا سو وقصة جعيل هدنا قيانو مارة تكو جرتو آدو حنون بدن raanti qisada malihi meel ayaan ka dhigaystay laakiin markaan dhigaysanay aad ayaan ula qiiroday waxyaabaha aad ku la qiiroodana waxaa kamid oo aad ku la xanuunsaday xanuunka uu leeyahay walaalka ama walaalaha oo colaad dhex gasho ama maart dhibaato dhex gasho dhibaatada iyo xanuunka ay leedahay ayaan maartay meeshan ka qaadanayna qisada qof walaalaha iskale oo soo gudbiirno haanti oo aad ugu xirana markasan raadi aan dhigaysto laakiin waa qisa aad ii taabato xanuun badan een asxaabu jacaylka iyo dadka ma aragtay qiyaanooyinka iyo waxyaabaha noocaas oo dhan way taabanaysaa ama walaalka hada qiyaanta ama walaashay qiyaanta ama saaxiibka jacayl isku qiyaantay way ku taabanaysaa qisadan ka soo dhawaada asxaabi haddu ilaahay idmo qisooyin kaloo sariga nabiga oon haa insha allah biri jimcada nagu soo aadinaya haddu ilaahay idmo marka midaanayto aad haloo ma aragtay haloogu xeel dheeraado sida yacni qisada ay ka hadleedaa xanuunka ay leedahay qisada horta waxay ka bilaabatay wiil dhalinyaro ah ayay ka bilaabatay wiilkaas familkiisa waxay ahaa ka koobnayn afar qof laba gabdhood iyo laba wiil iyagoo dhalinyaro ah oo maaragtay korriinadii xilliga waxbarashada ku jiray waxaa geeriyooday aabahooda aabahood markuu geeriyooday wiilka ugu weynaa marka ilmihii hoog ayaan hooyaa soo korisay ilaa ay dugsi sare iyo dhammaynayeen maasha allah kan ugu weyn uu dhammaynayey kii weynaa marka haddii aaba dhintay mas-uuliyad ayuu isi saaray afar qofood ay yihiin iyo hooyadood shantaasa aabi uu dhintay ciddii wax u shaqeeya loo baahan yahay ayuu wuxuu go-aansaday inuu shaqo raadiyo wuxuu aaday south africa south africa isagoo jooga oo ka shaqeeya oo markaas maaragtay dukaamo ka shaqeeya shaqadiisuna maasha allah ay u kala socoto oo kaal iska arag biilkiisa ciddii u dira oo jawi kala degan yahay oo ilmihii walaalihiisa iyo hooyada biilkooda siiya oo yacni booskii aabaha ma gudi kartid laakiin booskii aabaha u taagan oo biilkii siinaya oo u shaqeynaya ayaa waxaa dhacday wiilkii dhibaato inay ku dhacdo south africa oo ogtihiin mar walba de dhibaatooyina ka dhaca oo dhalinyarada soomaaliyeed waa lagu laayaa oo dukaamada waa lasoo weeraraa oo markasta dhibaato ayaa ku dhacda waxaa dhacday in habeen habeenada kamida dukaankii joogay lasoo weeraro xabad yacni ooda looga furo ee dukaankii lagu gubo marka ay kala cararaan qofba meeshuu ka bixi karo ee naftu maaragta way xanuun badan tahay ama way macaan badan taho meel aad isleedahay adoo caadi ma mari kartida naftu ku marinaysaa markii tay maarata laisku imaado meel ayaan ka baxay oo dhahay aada u dhib badnayd dhaawac iyo dhibaato iga soo gaarto meesha ayaa waxaa dhacday in lugtayda dhibaato soo gaarto muddo waqti cabaarna aan lugtii maa dhakhtarna aan aadin dhaawacii aan iskala socday ilaa markii dambe la dhaho lugtaada waa goyn subxaanallah lugtii bidix ayaa waxaa dhacday in wiilkii laga gooyo oo markaas uu noqdo wiil maaragtay yacni naafo ah oo hal lug oo tiisa ay ka maqan tahay dhibkaas markuu maray ayaa waxaa dhacday dee waa ogtahay qof lugihiisa isu dhammaystireen ama aan lixista lixaad dhammaystireen meelba kama shaqeyn karo shaqo walba ma aadi karo adiga dhibaato iyo xanuun fara badan iyo isbitaal ku jiriyo waqtiyo fara badan oo xanuun badan oo maray kabacdi haddana kama uusan quusanin hamigiisii iyo yacni noloshii ujeedka uu lahay kama uusan quusanin marka maasha allah waxaa dhacday walaalkiisa isaga ka yar inuu dhaho intuu soo waco markuu dugsigii sare dhameeyey jaamacad dhigo magaalada muqdisho ka dhigo waxaan kuusoo diraa lacag jaamacaddan kaa bixinayaa waxaa larabaa inaad waxbarato inaad shaqeyso inaad yacni garabkayga noqoto aniga shalay waa idin korinayay waa idin dadaalayay laakiin maanta waxaa noqday nin naafo ah nin naafo ahna meelba kama shaqeyn karo marka waxaan rabaa inaad jaamacaddii gasho kadibna aada shaqo maaragtay raadsato oo aad shaqeed ilaahay idmo wiilkii okay u dhahay meeshii muqdisho ayuu tegay maaragtay markuu muqdisho tego jaamacadda ayuu bilaabay muddo maruu dhiganaya shaqo ayuu helay wuxuu dhahay aadan ugu farxay inuu walaalkay shaqo helay maasha allah inuu walaalkay shaqo helay aadan ugu farxay buu dhahay oo jaamacadda inuu dhiganaya shaqan uu helay waayo waa garabkayga anigana waxaan ahaa nin sidii shalay aan u shaqeyn karin ayaan ahaa hooyadeena meeshiiday bay duco noola fadhiisaayo maaragtay qof walba nagamida ay ducada halkaa noosa daldalaysaa waxaa dhacday yiri walaalkay oo jaamacadda dhiganaya shaqeynaya aniguna wuxuu yiri yacni shaqo
aan markaas shaqeynayo oo sidii hore aan u shaqeyn lahayn shaqeynayo in gabar aan isbaranay gabadhaas waxa joogtay Soomaaliya meel kamid ayay joogtay buu yiri gabadhii markaan muddo wada hadlaynay ayay wax ii soo dhigatay buu yiri wax ii soo bandhigatay jacayl in yani xariir jacayl ii soo bandhigatay buu yiri gabadhii markaan muddo wada hadalnay waxa ay ii xaqiiqadii runtan ku sheegayaa aniga hadii aad jacayl ii soo bandhigatay aniga saa ii muuda maahi sawiradeyda iyo waxyaaba profilka ii saarna aragtaa codkaygaad maqashaa laakiin waxyaabaha igu duugan ma ogid waxaa laga yaabaa haddii aan kuu sheego waxyaabaha noloshayda ka mida inaad iga tagto ama inaa gadaal u gurato ayaa macquul ah gabadhii markii wixii tiri ii sheeg wax walboo tahay waa kuugu rabaay waxaan u sheegay inaan aniga maarata halkaas ka imid inaan maarata aabahay dhinta inaan cid aabuu ahaay inaan sidan ahaay hooyada iyo walaalahay aan korinayay aan biilayay aan shaqaynayay ee dhibaato noocaas ay qabsatay ee lugahayga lug kamida aan waayey baan u sheegay waxay igu dhahday buu yiri wax kastoo ta waa kugu rabaa waa kugu jeclahay sidan gabadhii markii saa ay tahay niyadda ay dhisantay waxaan dareemay oo dhahay yacni inaan helayo qof xaaladda aan rabo aan ku jiro igu raba yacni sidan igu qanacsan inaan helayo niyadda ay dhisantay u dhahay gabadhii wuxuu jacayl iyo yacni sheeko qurux badan waqti qurux badan wada qaadanayo dha anagoo isweeceyno kala maqan in isamaleysta anaan South Africa joogo marka dambe wuxuu igu tiri dugsir ayaan dhameeyey jaamacad ayaan u baahnaan lahaa jaamacad waxay iga baxshana waan waayey waalidkii waxay dhahan jaamacad kuma awoodno ee inaan jaamacadda maaragtay aan dhigtan jeclaan lahaa saas markuu yiri ee wuxuu igu soo celiso dhowr mar ayaan waxaan ku yiri uu yiri waayahay anigaa kaa bixinaaya waxaan ka dhigana ayay igu tiri yuri soomaali muqdishaan ka dhiganayaa muqdisho maa ka dhigana haahayo maay muqdisho tag walaalkayaa jooga oo asagana jaamacad dhigta halkaas tag asagan kaa la hadlayaa asagan kugu hagaajinayaa adigiyo horta waxaan ku dhahay yuriyaa kuu jooga maqdishiyaa kuu jooga habarta hooyada dhaartaa ii degan hadda ka horaan waxaan ku dhaha bar aan kuu imaado jaamacad iga bixi wixii igu tahay bar waa imaan kartaa waa ila noolaan kartaa laakiin ani jaamacad ma kaa bixin kari marka guri habartay aan tegayaa oo guri waan haystaa waayahay sidii baan wuxuu yiri gabadhii aan wuxuu yiri aan ku dhahay yuri bax walaalkay baan wuxuu yiri la hadlay waxaan ku yiri walaalow gabaraas baranay waa wada sheekaysanay in badana sheekaysanaynay xiriir jacaylaa naga dhexeeya arrimahaygaa u sheega sidaa ahay wax kasta oo kaba kugu rabaa hay tiri gabadhaas muddo ayaan wada sheekaysanaynay hadda aada baan isku jecelnahay wuxuu igu tiri jaamacad ayaa dhiganayaa muqdisho ayaan ka dhiganayaa mar gabadhii waa soo socotaa waxaa rabo inaad soo dhaweydo jaamacad fiican u raadiso jaamacad aad geyso mar walbana aad ka warhayso maasha allah waayahay wiil walaalkay walaalkay sidii wuxuu gabadhii uu kusoo dhaweeyey jaamacaddii jaamacaddii asaga u dhiganaya laftarkeeda ayuuba wuxuu usoo helay jaamacadda ayuu gabadhii kasoo qoray halkaas wuxuu gabadhii geeyey gabadhii wuxuu yiri waa wada hadli jirnay waa wada xiriiri jirnay walaalkayna wuxuu yiri waan ka wareysto gabadhi ilaa saa arkay wuxuu yiri waa gabadh aada u fiican waa gabar degan waa gabar maasha allah ah waa gabar ixtiraam taqaana waa gabar dhaqan wanaagsan ayuu dhahay yiri walaalkay sidii wuxuu markuu yiri aan muddo wada sheekaysanayna oo maarata xiriirkeenna iyo jacaylkeenna uu aada usii kordhay aan ku heshiinay markii horeysoo bixisna laba sano kadib isguursan doono aan ku heshiinay ayaa markii hal sano iyo bar wuxuu jaamacadda dhiganayso ayaa walaalkay jaamacaddii dhameeyey ileen ilaa walaalkayba kasoo horeeyada soomaa xilloor kasoo horeeyey hal sano iyo bar wuxuu markii dhiganayso jaamacad intas aan ka shubaayo ayaa walaalkay jaamacaddii dhameeyey markuu jaamacaddii dhameeyey uuna shaqaynayay ayuu wuxuu ugu yiri intuu isoo wacay walaal waxaan rabaa inaan guursado gabar ayaan in muddo isla soconnay oo jacayl naga dhexeeyaa marka waxaan rabaa inaan isguursano gabadhaas waa ku farxay waxaan iri yuri okay waaye haddii aada nalo samaysanayso walaalkeeyow garabkaagaan taaganahay booskii aabbaan kuu taaganahay booskii walaalnimaan kuu taaganahay booskii saaxiibtinimo ayaan kuu taaganahay laba markii loo dhigo dhig igu soo qoro xoolaha arooska ku baxaaya waa kaa bixinayaa waayaha ayuu dhahay uu yiri gabadhii aan jeclaya baan wacay uu yiri waxaan ku yiri walaalka ayaa aroosaaya waxaa raba in arooska aada ka qayb qaadato hore ayaa waxaa loo yiri nima wax ogeyn ilaa waxa cadaabin ayaa hore loo yiri waayaha walaalka arooska sida ugu waana ka qayb qaadan ayay igu tiri uu yiri waxaa dhacday uu yiri lacagtii kala bar inaan dhiibay arooskii yacni walaalkay inuu dhacay qabanqaabad meeshan iyo wixii dhin ka dhacay arooskii inuu dhacay aan u hambaliyeeyey habeenkii markuu arooskii dhacay walaalkay wuxuu aqalgalay walaalkay xarooday ayaan wacay waan salaamay hambaliye waan u hambaliyeeyey ilaaha kuu barakeeyay guurkaaga
waxaan ku dhahay uu yiri ii dhiib gabadha dimaashada in aan salaamay. Wuxuu igu dhahay maya walaal dimaashada xishoonaysaa, hadda kulama hadli karto laakiin xilli kale la hadlo insha allah. Khalaas, markaan walaalkay la hadlay waxaan bilaabay inaan la hadlo gabadhii aan jeclaa. Haddaan wacay teleefoonka igama qabanayso, teleefoonkeeda waa iska dhacayaa. Khalaas, markaan teleefoonkeedii waayay waan walwalay uu dhahay waan murugay. Walaalkay baan ku soo celshay. Walaalkay wuxuu igu dhahay maanta ilaa shalay aroos ka shaqaynaysay waxaa laga yaabaa inay huruday oo daashay, marka dhib ma jiro insha allah, buugaaga ha noo baryo, anigana waan wacayaa. War wuxuu dhahay berito wac, maanta wac, cawada wac, wax telefoon iga qabana ma jirto. Walaalkay markaan wacan wuxuu leeyahay walaal anigaba igamaysan qaban, waan raadshay. Marka waxaan is dhahay yuri walaalkaa todoba ku jiraa, farxadiisa ha ka qasin, faraha ka qaad, gabadhaas hadday dhibaato ku dhicin waa helaysaa. Mar kastana waa waxa uu wuxuu yuri kama quusto. Subxaanallah, saa u wacayay oo u waayay oo telefoonka u dansanaa oo maalibo maalin iigu dhiibaysa bilan gaaray, laba bilan gaaray, saddex bilan gaaray, afar bil ayaan gaaray uu dhahay. Murugtii iyo welwelkii ayaa igu laba jibaarmay. Walaalkay waxaan ku yiri war dumaashadaa raadi, gurigeeda ma taqaanaa? Wuxuu igu yiri aniga gurigeeda ma aqaano, maalintii imaanaysay yacnii halkaasaan ku kulannay jaamacadan kadib kulmi jirnay, gurigeeda ma garanaayo, saaxiibadeed waa u tegay iyo jaamacadii oo dhan. Qof kasta wixii igu tiri gabadhi meel aadan ma naqaano ayaa laigu dhahay. Marka saaxiibo walaalo gabadhi waa la ahay aniga ma aqaan meel aaday, midhaa meel ayay aaday, oo haddii meel aad soo imi soo sheegtay shaki dhan iguma jiruu dhahay, waan waayay gabadhi. Intaasoo bilad wuxuu markaan joogo murugtii igu laba jibaarantay, aan shaqaysan kari waayay. Walaalkii wuxuu yiri uuraa loo yeeshay, maasha allah uur ayaa loo yeeshay, uurkii waa ugu hambaliyeeyuu dhahay. Saas markay xaaladdu tahay ayaa gabar ila dhalatay ayaa waxay tiri yuri haddana waxaan rab inaan jaamacad ka dhigto Muqdisho. Okay, Muqdisho tagaan iriyuu yiri. Gurigii aabooyi ku soo degtay, halkaas jaamacaddii ka gashay, iyadoo gabadhii walaashay wuxuu gurigii joogto oo muddo ay gurigii wuxuu yiri joogto, ayaan waxaan go'aansaday inaan soo baxo oo magaalada Muqdisho aan imaado, kadibna hooyo iyo ciyaalkii kale oo gobolay degan yihiin aan u tago. Waa imaado uu yiri Muqdishaan imeed, gurigii aabooyan ku soo degay, walaashay walaalkay dumaashi indha shareeray xiran tahay, waa lii baro meeshaan isku baranay. Maasha allah, markaan wuxuu yiri dhowr beri joogno gabadhii indha shareer xiran tahay. Oon ku yiri maxaa waa dumaashi indha shareer, indha shareerkii iska xirantahay, dhaqankeeda waasaanay u xijaab naataa mar walba. Ani waxaan isiri marka waa qofkaa xishoonaya, waa qof saan xijaabkan iyo dhaqankan u baxay, ayaanba isdhahay uu dhahay. Maalin dambe ayaa wuxuu yihi ana gurigii abuu wax ka jooga, ayuu walaalkay wuxuu jeclaa jiray banoonigii, wuxuu aaday uu yiri banooni ama meel salaxoo lagu ciyaaraayo ayuu aaday. Balse anigu wuxuu yiri waan jeclaa ruuxaddi u ciyaari jiray, balse hadda waxaan wataa lug artificial oo ma dheeli karo, waanse iska raacay uu dhahay. Markaan israacnay oo meesha tagnay, maadaama anigu aanan dheelaynin, ayuu wuxuu ii dhiibay telefoonkiisa, isagana banooniguu iska dheelay. Telefoonkii anigoo haayo soo dhacay, whatsappkaa laga soo wacay, qof ayaa soo wacay my wife aa ku qoran, my wife meesha kuqoranta waa fiirshay, sawirka u saaran waaba sawirkii gabadhii aan wada socon jirnay ad iskugu egyihiin uu dhahay. Waan naxay uu dhahay, waan fiirshay gabadhii bay u eg tahay, my wife aa ku qoran, yacnii xaaskayga manaagtaydii aa ku qoran, sawirkiina waa saaran yahay. Waan isku naxay uu dhahay, maxaba ma aanan samayn, ma aanan fududaan, ma aanan qaban, waan iska aamusu dhahay, xanuun badana waan iska aamusay uu dhahay, shaki baa igalay. Markuu soo laabtaa waxaan ku dhahay whatsappkaa lagaa soo wacay, wuu fiirshay, wuxuu igu dhahay alla waa dumaashida, waa saaxiibtii, waa xaaskaygii camal, shaki ha igalay uu dhahay. Gabadha habeenka wiilkan guursadan gabadhii waayay uu dhahay, habeenka walaalkii uu aroosay ayaan gabadhan jeclaa waayay, kadibna ma aanan helin. Asaguu ii soo waayay, wuu soo raadsado, wuu ii sheegay. Markaan ku dhahay dumaashi aan la hadlo iyo dhiib aan salaam, wuxuu dhahay maya way kaa cabsanaysaa, haddana sawirkii sawir eeg baa u saaran, shaki weyn baa igalay uu dhahay. Gurigii aan iska tagno u dhahay walaashii baan u yeeray uu yiri, waan la sheekaystay, waxaan uu yiri walaalay hadda ka hor waxaa jirta arrin saas ah, gabadhaan jeclaa oo saas ahayd, oo ninkan aan ku aaminay oo sidan ahayd oo saas ahayd ayaa jirtay. Gabadha markuu ninkan guursada, gabadhii waa aan waayay, dib dambe ma aanan helin, haddana shaki galaa wuxuu yahay. Maanta anoo la joogo telefoonkiisa haaya ayaa la soo wacay, my wife ugu qornay, sawir gabadha u saarnaana
gabadhi aan la sheekaysan jiray sawirkeedu way ekaa. Gabadhii waxay igu tiri walaashay ahayd anigaaba yaabanaa, aniga ayaaba yaabanaayo. maalintii la yidhi waa imaana hebel ayay gabadha indhashaar xiratay, ilaa iyo hadda indhashaaray xiran tahay. awo iyo maalin jikadan ku jirna way xiran tahay, aniga ayaabanaa. gabadhan wuxuu walaalay kasal gaar gabadhii ma tahmisa maahan. war gabadha anaaba sawiradeeda haayo oo telefoonkii ay ku jiraan. haddii aan gabadhii wuxuu sawiradeedii arko oon fiirshay, waaba gabadhii oo walaashay la sawiran tahay. waaba gabadhii ilaa wuxuu dad sheekaysta oo intaasuusan saaxiibo ah oo wada socday oo sawiro isku diray ayaan ahnay. subxaana allah, markaan gabadhii fiirshay waaba iyadii uu dhahay waxaan eryur gabadhan wejigeedana arkaan rabaa seen ku arki karaa. wuxuu igu dhahay wuur abaayo, waxaan fiirsanaa bahalkii musalsal ayaan fiirsanaa, filim musalsal ayaan fiirsanaa, qolka fadhiga waxaa sameysaa caawa. markaan qolka fadhiga fadhiisano oo musalsalka uu noo soo galo ayaan waxaan kuu soo qorayaa, noo soo gal qolka inaa noo soo gashaa. sidaan u joogno anigaa si kadis uga qaada indhashareerka waayahay. qolkii markay fadhiisteen oo filinkii bilowday ayay wixii ii soo qortay, waan ku jirnaa inoo soo gal. waa soo garaac, waa soo galay dumaashi ii waran seeta alxamdulilah, baadna ii waran fiican sida nin iska socday baan isoo soo fadhiistay uu yiri. waxay lalaha hadle lahadle filinka laga sheekeeyey gabadhii intay baf tiriyey wuxuu yihi waf kasida nashaarka wejigeedii mar al marka laga qaada hoosay fiirisuu yiri. hoos ha fiirin, isoo fiiriya inayuu yiri, isoo fiiri. soo gabadhan intaas sano wada soconay oo xiriirka maaragta aan lahayn oo walaalkay aan ku aaminay sooma tihid. wejigaaga wax badan waad qarisa laakiin waad fashilantay, wuxuu yihi intay isku naxday ee qolka ku carartay. qolka markay ku carartay walaalkay baa yimid oo yiri, waxaan yiri walaal, gabadhii aan kugu aaminay ee aan ku iri dumaashidaa waaye ee xiriirka aan wada lahayn adigoo lixdaada lixaad qaba, adoo gabar walba heli kara, adigoo magaaladan dhex taagan, miyaad gabadhii igu qiyaantay ood guursatay? walaalkii wuxuu yiri war ayaa kasoo bixi waayey. waxalle waxaan dhihi kara ayaan dhahay uu yiri, war dhan wuu kasoo bixi waayey. isagana intuu iska kacay isagoo wuxuu sheegala ayuu qolka iska galay. qolka markuu iska gala waxaa dhacday, walaashay wixii tiri waryaa intuu sorta kacay wuxuu ku tiri, maxaa sidaa u samaysay? walaalkaa kaa weyn ama walaalkeennaga weyn soo ma ogid inuu na soo koriyey? soo ma ogid inuu lugtiisii ku waayey annaga daryeelkeenna iyo maarat waxsiinteenna, asagoo dhibaato iyo rafaad noogu jira inuu lugtiisii ku waayey soo ma ogid? adiga waa ka yartaa xaas ayaa leedahay, isaga waa kaa weyn reer ma laha, dhibaatada oo dhan annaga soo nooma uusan marin, waay adigu qiyaanta naag isaga uu jeclaa. yaa anaga gurigaaga ma joogaayo, meeshan wax kama baranayo, xaaraantii nabi xarima, ayay tiri gabadhii. intuu iska kacasoo aamusu qolkiisa isagana galay. gabadhii wuxuu tiri, meeshan inaan xaaraan inaan jaamacad ka berin gurina inaan joogayna waxaan ku noqon karaa hooyada iyo walaalahay. aniga abbaay waa soo baxnuu yiri, hooyo ayaanu imaanay, hooyo arrinkiiyo maqashay, way la yaabtay, fajac iyo xanuun ayay ku noqotay. anigana waxay igu noqotay yiri murug iyo dhibaato iyo xanuun, yacni xanuunka aan qalbiga ka dareema qiyaas uusan lahayn. hooyo wuxuu igu tiri yiri, masaasa kugu sameeyey? yaa intee wacayta wariyaa wiilkii saas ahaa, walaalka kaaweena kusoo koriy aabbaha oo kale dartiin unaafoobay, dhibaato ee ugu dhacday, miyaa maanta saas ku samaysay? adiga iyo naagtaas meel xun ayaan igu ogahay, duca igama aadnaa dalban, habaarbisa idinku ogahay. waxaa u nuxuur haddana walaalkay, waxaan yiri hooyo habaarin, walaalkay waa i xanuunjiyey, dhibaato iyo xanuunu i dareensiiyey, laakiin habaarin. cunugii dhali doonaan biri ee adeerka aanu ahay waxba ma uusan galabsan, labadooda xataa haddii aa habaartid oo wax ku dhacaan oo iyaga ay dhib iga galeen, ninka cunuga dhala doona ama gabar dhala doonta ayaga waxba ma aysan galabsan ee habaarin. hooyo wuxuu ti aniga hooyaan ahay, wiilkayga wiilkayga qiyaamaya ma arki karo mana fiirsan karo, markii labadooda meel xun ayaan ku ogahay. wuxuu yihi aada ayaan u murugooday, xanuun xun ayaan dareemay, waxaan iri bis waa soo afrikaan iskaga noqonayaa. hooyo wixii itirmay wiilkaygiiyow, murugtaada waa murugteyda, xanuunka aada dareemaysana waan dareemi karaa, adigoo saan inaad noqoto lagama yaabo. haddii tii aada adiga jeclaatay ee adiga aada shukaansatay ee aada waqti lacag ka bixinaysay ee walaalka aada ku aamint waaqa uu kugu qiyaamay iyadana ku qiyaantay ee dhibaatada noocaas ku marsiiyeen labadooda, mid aniga aan kugu keeno aan kugu doori ma rabtaa? waa inaa guursataa. waayahay aniguu yiri hooyo, gabar habartee dhashay ayay hooyo ii doontay, gabadhiyaan ii guuriyey, gabadhii waxay ii noqotay raxaas wanaagsan. run ahaantii wuxuu yiri
حاس مكيل الله أما الضمر مكيل الله قبل دي هبررتي بحيين قطور حاس آد وناكسن فرحات السيسة وقت أنسلق هذا النوم إلو سيد الناكتي هوري يوحي إيجي ستي أو ناكتا الشيكة دي دواء اللابي وحان كو إلو بقبل دي هبررتي لكن وحان إلو بوايي حانونك ولالكي ويجي ستي أوركو تالاد يقول نقطي ولالكي أونيق دي جيجا وأنيق دي عانكيجا وأنا قفك جيراي أه وكي أن أول ولا أمور جايون مارتي دب يرفض أمراي أه إيه أن يقيار نوع عس إيجستي وتشيجي إن وتشيجي سار وأود واي إن أركو وأود واي برسوح المر والبوح عيرة ولا ركي وانسكع في وحبو ما قبايا عيرة هذا لكن ما أرك كرو وتشيجي وتشيجي سمسار كذي بعتدو إيجستي يا دبكو إيجستي قبل دوانسك جورسدي نال قروح بدلاً لقعتي فرحات يتشوي القلان قلي وان دقي دكنان ايان دريامي كالية وحان لو الولايا حانونك ولالك ويجيستي لو الولايا ايتي ناكت ايجيستي وان اللوبي او قبا دي هاوررتي بحاس وناكسن باري اه افرحت قليسة قروح بدلاً ينقطيو بهاي لابو بيل او مطال الله سبحانه وتعالى وحير او نوغا دي عرط او آم وحير قبا دي عرطي مركان لابو بيلاد قبا يضا او رنسو افرق السجر نوغا دي شقدي مر البوح إلى هذا هو يسكت الدعي أنا يحب مقب أنا وحنون جي ولالكي مركب وحول لها أيدي يسجل في الويك على التجين وحود ما أنت وحن درامي كراء لبدا سويل كي هرا حنون كلو جيستي إنه كحنون بدنها كي كلا أندرامي كراء حنون كولالها لحقلا وحك حنون بدن أما وحك حن والله بالله ما تشرو وحن درامي كراء ويل كاسلب ولو جيست وصح وناكت وشعلا يقف كي مارت وشيكا ذا لب اللابي ونيد يعني كالهاي نيكي كاقات ولالكي سحانونك إدباتو دو وقيستي يعني ما إلو بايو لكن وحا كسي حانون بادن أو كسي مرغو إيني يتشب إيو وشي قبح بادن ولالكي إساق كيرا نوع عسو سميي ناكت ولالكي وشعلا ومستقبل الكربي إدما شنما لغو كياني إلو آمن اللي يري ولالكيو كورقب صافيري سيدان سيدان يالي يري أساقو سلا ديغاي ولالك مارك علادة ولالها قرشة وحكا حانون بدن لما عركو ويلكاس رمتي قصة سوداي سفع عنو قولة تلي ويلكا وحو يري ولال أذيق ما أنت وحا جوكتا نجاح أو قبر ولا شاعة أو هابررتا لشي أو كان نحيسة أو حاس قرح بدن كون نقطي أو إلهي المبناسني وارساقي أو فرحادي ببشكو قلساها الشي ولالكا إسكا عفي هو يلا أتكبر وحد كتير هذا ولالكي أنا وان عفيي دبك أنا ويجيست أذون عفي كله وصح ولالك أسمع أنت كان حمون بدن أسمع كارب بدن أسمع وتشي جبح يدل نمدر يا معي ولالك سو جيست والله وذي إنه لك اللي جي وين ناقة على دحرجة هاليوري لا وذي إنه لك اللي جي وين ناقة يا على دحرجة يا على دهاي ناقة تسويل كسوحي قدرة تي إنه تشو هو إنه يعني حس لحد قبو لين سافر كسر شقي سنة يو هدي دبات إيش كل عن صار شقي سنة يو العكس أوفر رقعة بحي وقدرتي وأنا فقي وقدرتي مركز كيلر ده شو كله كتش بسي نهرت وعدو أنا أنت بدون حن في رصدة برامشي ده المسامح كريم مكر يعني في رصدة أنت بدنا واحد أرك ضد اللي شيء سينا ناقص قدرتي لبني نو صاحي بقى عالية أو ناقص قدرة عالية لبني نو المهبر أم المبتيل ميدة أو ولا لا أو صح أنك صعود كري oo mid inta naag saaxiib la aha inuu guursado uu rabo kii kala loog ah waxa la leeyahay bilaraha la socday waa looga shakiinaa markaas inta kala haadaan oo uqdo suuq qaadaan oo xalin suuq qaadaan ee sanada ka dib barnaamijka inta qof kamid uu imaado is caafinaayaan oo meeshaas isku caafiye mar walba fiirsadaan aad aan u fiirsadaa walo aan jecelaha wadankeena in barnaamij noocaas oo kala laga sameeyo ama laga heli laha ee dadka isku caafin lahaayeen dad badan ayaa dhibaato kala galay oo wax isku geystay oo wax iska xaday وحس كده عي وحس كده لي أوس عفين لهايين يا هاس عفين لها حالا ده نحن في السنة ويل هذا برامج رصاصة أو يوتيوبر أو حمر كسب يا تشرو عفوا لك على ده أو بحولي هلا بده قف حس كده قبته شيء سينا دلير ده أنت بده مرك وحي حس كده قبته سكوي مادن جبر عدو شقين ترتي دلير أيضا يرا وكويتون ترى عدلو جاي شارية يقول أسكا هيد ويل عدو أتشوجة أي جبر دي أركي يعني أسكا حركي gabadhan kii koob toban ahayd way soo karto 14 iyo 15 soo gaartay uu damcay wuxuu israalay gabadhan waa hilib yar oo bislaado macaan ah ama ma aragto waxaad ku sameysaa
gabadhii markay ninkii la dirtay isku diiday wixii ay u rabay ka diiday ayuu wuxuu sameeyay inuu nabo inuu yiri lacag antu aabaha asaa sheegaya anta wuxuu aabaha lacag ka xado ama hooyo lacag ka xado ayaa waxa dhig jiray hadda tan asaa wuxuu lagu qaylinaa asaa nafta laga qaada illa wuxuu laga ceeliyay shaqadii uu gabadhii asaga dabcan uu jeclaad gabadh dabcan ka galay asagii markii dhiba qabsaday oo wuxuu yiri qof inta la dagaalo qof dilay yani kaw kamasiin laakiin xabsi la dhigo 2 sano xabsi ku jiruu dhahay markaa waxa suuga gabadhii miskeenta ahayd ee dhibaatada u geysatay ee shaqadeed u aqoonsatay ayaa dhibaatada ku haysata halkaas imaad wiilkaas u sheelay markii uu loo wacay gabadhii si hadana baar jeecsan tahay markaa ay waxa ma afinaayo ninkan inuu wuxuu rabay mustaqbalkayga dhaafiyo inuu wax xun igu sameeyo uu rabay hadana shaqadeed uu u aqoonsaday ila had shaqalaana ahay tir waalidkay ku biili jiray $400 iyo tir waayay dam isiin jireen oo waliba ana leeyahay masjid waalidkay loo dir jiray tir hadda markii wuxuu shaqalaana ahay shaqo ma heesto asaga wuxuu asaga iyo qoonsaday tir hadana wuxuu ila damacsanaa tir inuu mustaqbalkayga dhaafiyo markaa ma cafinaayo markaas uu intii xumeeyay oo hoos fiirshi oo madaxiisa maartay dhibaato mid ku dhacday waxaaba ku yaatay soo yiri fiiriyo madaxeyga habsi aan galay 2 sano ayaan ku jiray bil ayaan banaanka joogaa u dhahay walaalay iska kee cafi markaas ay lama cafinay tiri ha wa cafina marka hadii wadankan laga sameeyo laha barnaamijkaas almusamax kariim oo kale kumanaan qof is cafin lahayd ma fahanteen wiilkaas duu asoo wiilkaas wajiga si kirme kale ku sii kirin oo inta barnaamijkaas almusamax kariim oo kale imaado oo dhihi la walaalkay dhibaatada san u geysto maanta waan iska cafinaa waxaan rabaa inuu cafiyo walaakiisna waa cafin lahaa marka waxaan leeyahay walaalkaas adigoo maaratay dhibaatadaas dhan marin walaalka uu ku qiyaamay dhibaato ugu sameeyay iska cafi hanuunka faraha badan soo martay gabar ka dhaqada oo ka bidashay ayaad heshay alxamdulillah intaa tiraahdo walaalka iska cafi asaa maanta dhif ku jiray asxaabinku waxaad leeyahay fidi waa dheer raali noqda waa qasaali aad u xanuun badan dadka asxaab jaceylka runaanta dunyada kor wiil waxaa inta iga harnay oo gabar aad u jeclaa loo diiday oo aad asagoo u xanuunsan oo wuxuu rafaad fara badan maad ku jira isoo wici jirin maanta waxa laga yaabaa isoo wici ku fidiyoon daawado gabadhii ayuu ka maarmi waayey runahaanta inkoo shaqaysan waayey marka waxaa dhihi jiray war ay gabadha waxaa laga yaabaa inay iyada ninka la shukaansanayso inay nolol kale wadato fadhiga kac marka maasha allah wiil samayd ay dhihi jiray walaabay waa runtaa anigana inaan fadhiga kac waayey inaan hor u socdo waa inaan qofka iska raasido waa walba qoyd aan iloobi karin u dhahay laga yaabo inay maalin maalmaha ka mid ah isoo laabato ma iloobi kar laakiin waa yacni waxaan iska dhigaa hawir qof aanan maaragtay waxaan isku yeelaa hawir karti marka maasha allah video waanta aad u dheereeyey maadaama uu qiiradiisa iyo yacni uu wato raali noqda like iyo share commentiga waa xaggiina fikrada quruxda badanna waa xaggiina qisooyinka saliga nabiga abaayo aan aad u jeclahay jirto oo adinka idinka mida oo runaanta qisooyin aad qurux badan soo saartay mar walba qisooyinka saliga nabiga abri jabcaan ku soo aadinaa insha allah hadduu ilaahay idmo marka waxaad la subxaanahu wa ta'ala assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.